ورئيسان مدحوينها دولة دقان كسومالي دي توبية مدحوين عبد محمد عمر عن كوية لاني حفيز كي سوان وحكاقا ويديني عرينتا وبيقا وين اي قلب داقح او دقان كلوغاية قانو قلب داريق اي دادك ودا عرقتيا دا عريريان اي كهاللي سحافة دا هاي مجرى حبابينيا الدنبية دا قلب داريق وكا قلي دالكي سي توبية اي وحاو شاقين عبد كرين ويهي ننو رشي دقان كسومالي دي توبية او دنبية كا قلي دالكان او رشي اي توبية اسلامركان عرينتي سايو تالو دستور كدالك وعندوني انا كالا دور غلو وكو سابسن نينكا اما حالادة عبد كرين حالادة عبد كرين لغا هم ايو وطمركو بادو حي سويدين لعبد كرين واي وكوما عبد كرين واند دولة ديان كا سومالي دي توبية او رشي بوليس كي قوري ديان كمدها كدي وحويا اللي باتو سبيين ايو دل ايا داعيا كفسي ايو وحويا dhibaato sameeyay door kala galay oo ururka nabadeedka uu bakamin noqday dadkana dhibaatay gaar ahaan gobolka Toolo uu dhashay gaar ahaan degmada Wardheer iyo degmada Waaweyn la helay tanood deegaanka qoraxay jaral iyo gudaha deegaanka dhanba dhibaatooyin badan nagab dhibaatooyin badan ka geystay ilaa iyo waxa weeyaan shabeelle meelona dhibaato ka geysan ma jirto arintiisi iyo waxa weeyaan maxaan ku rahaa xaaladiisuna waxay u taalaa dastuurka dalka Itoobiya iyo hay'adaha nabadgelyada iyo dowladda mas'uuliyiinta sare ee dalka Itoobiya bidda ay khusayso dastuurkii Itoobiya nin hoos jooga wayan dowlad dastuur leh oo waxa weeye taqaanay sharci leh oo sharciga caalamiga iyo maxaa ku raacay maxbuuska iyo kan dalka iyo ka deegaankaba intaba mid dowlad waxa weeye taqaanay ilaalinaysa oo waxa weeye maxaa ku raaha nidaam iyo kala dambeyn iyo sharci uu ka jiro ayuu Cabdikariin maxaa taqaanay dastuurkaas hoos yaala iyadeena u taala talaabooyinkii ma taqaanaa markaas waxa weeyaan dowladda ay ka qaadanayso dhanka kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dadka siyaabaha khaldan uga hadlaya arrinta Cabdikariin qalbi dhagax isagoo sheegay inay wataan dana qarsoon oo u socda meelo kale oo ay ujeedadoodu tahay inay soo celiyaan dhiigmiiratadii Al-Shabaab iyo Ubo dadka hadaba siyaabo kale gidsan bay u hadlayaan dad fikirra khaldan bay ku hadlayaan oo tusaale ahaan Cabdikariin bay ka hadlayaan marka waxay isweydiinayaan Cabdikariin cidda ka hadlaysa ee hadda maxaan ku raaxo weeyaan ayaamahan dambe ama diaspora ahaato ama Soomaali ha fadhiya dadka ka hadlaya horta waxa weeyaan Cabdikariin bay u daneynayaan baa taala saasho oo Cabdikariin way ka xun yihiin in wax la yeelo maya maya hirin ajenda fara badan baa jira hirino ajenda fara badan oo iskor saaran baa jira qaar waxay rabaan ma taqaanay kursiga ku doonayaan oo dowladda Soomaaliya ma taqaanay iyo waxa weeyaan nidaam waa la iskaranaya wax iska cad weeyaan politiki ka raxsan halkaas inuu wax uga soo dhaxbaxo ikir raadinayaan oo iska cadahay marka waxa weeye mataqaanaa uhin bilaash mataqaanaa waxba ka jirin mataqaanaa oo hinaya midna waa mid ee dowladda Soomaaliya iyo Amazon iyo Ethiopia iyo shacabka Soomaaliya waxa weeyaan halbinkii ay galeen ee Al-Shabaab ku tirtireen ee waxa weeye Al-Shabaab ku weeqantay ee hadda mas'uuliyiinteedii ugu sareysay isku soo dhiibayso ee waxa weeye talaabada lagaga qaaday qorshaha si Al-Shabaab loo soo celiyo Al-Shabaab baa loo ooyay Cabdikariin Hoteelama ooyay qaar badan Al-Shabaab bay ooyaan qaar waxa weeyaan dowladahan waxa weeyaan argagixisada sida Eritrea iyo kuwa lamidkii hadda ee waxa weeye mataqaanay waxa weeyaan yani maxaa ku raayay dalka Itoobiya ka xun horumarkiisa waxa weeyaan yaa ugu soo dhowaanaya kuwaas ma taqaanaa qorshayaal ay bixinayaan weeyaan dadka qaarkood iyagu dad nooca u hadlaya weeyaan madaxweynaha ayaa intaas ku daray in cidda dhahaysa Cabdikariin 77-kii ayuu dhaawacmay ay u haboon tahay inay ka hadlaan kuwa maalin kasta ku dhaawacmaya Soomaaliya iyo dhibaatada Al-Shabaab. Cabdikariin 77-kii uu dhaawacmay. 77-kii uu dhaawacmay ka dhahay. Waxay isweydiinay in markaa muwaadin oo 77-kii ku dhaawacmay ayaa ka xumahay uu leeyahay miya? Hadduu taaleeyahay shalay ninka ma taqaanaa dhaawacmay ee Al-Shabaab ku dhaawacmay ee ciidanka qaranka ee Soomaaliya hadda jooga. ciidanka qaranka ama hay'adaha kala gedisan ee dowladda Soomaaliya ee hadda Al-Shabaab ku dhaawacantay kaamuu ka hadlo mataqaanay wax loo qabto kaamuu ka hadlo dhibaatadiisi mataqaanaa qoysaskiisii isagu waa rafaadaya kaasinuu ka hadlaya shacabka Al-Shabaab ku dhintay Cabdikariin wuu leeyahay kuwa dhintay maalin kasta qaraaxa lala daba taagan yahay maalin qudha isagoo laga mudaharaadi lama arkin su-aashan doonaya inaan weydiiyo caalamka iyo dadka iyo ciddan hadlaysiiyo waxaysan waxa weeyaan war Cabdikariin markaad u mudaharaadaysa nin baa la dhiibay Cabdikariin waa hal shaqsi weeyaan waxa weeyaan dowlad Itoobiya oo waxa weeye taqaanaa 2000 sano Itoobiya soo dastuur iyo sharci ka jira ayaa jira uu ka nasiib fiican yahay kuwii horaan lahaa waxa weeye taqaanaa si nabadgelyo ku jooga wax kuma taqaanaa ku dhicin ma jirto sanaa misanay dastuurkaas wuxuu siiyay buu leeyahay
مركا محله وعي ضد الشباب ضد كلا سكان مظاهرة ضي بس سؤال نوكم مظاهرة ضي تأسس الدين محله مظاهرة ضي إن الدولة الدولة دي الصومالي لا يقاني وحوي محان كرهاي وحوي خرمر كشقيريس الصومالي كهنتي أب الصومالي بقرتي وحوي تقنا يعني الصومالي ما تقنا يا أبورتي وحوي محان كره خرمر كلجوي يقاني الدولة دي نوعها هبا نقول أنت ونسوي عشان إن أقوانا محيو قادم وين وتهيجو مظاهرة وين إن محان كره دولة صد الدولة بقرف ليه وحوي تقنا عمي صوليا يا كرفدة ثامر كأن تكفعل فعل كقطان إن أيه واسمامولان أو يدولن متقان النقلان أو يحويان ما لحد ولا كتم بيان أو يستحترامان ما لحد ولا أيه احترام تلا يستحترام أساس الاحترام كله لكن ثانا يمد بيسو أو أدوين فرها بدن يا كرفدة الصومالية نيك الصومالي جاي ده وحوي متقان الصومالي ولا شيء إنه وحوي محن كرهاية ثا أنت مكفعل توه ودي دولب وحويان يسووا معمله oo dowlad waxa weey maxaan kora markaas iyadu kala dambeynaysan oo muwaadin ma ah inuu helo inuu u mudaharaado waxa weey maxaan kora ay al-shabaab baa u diideen al-shabaab iska dulqaado qabiilad baa u diideen oo qabiilad iska dulqaado taas baa inuu ka mudaharaado abdikariim ma haybo taqaan inuu ka mudaharaado ka taa waxaan leeyahay in dib isku noqdo waxa weeyaan waxa ka dhigan tahay dadkii al-shabaab tii leenisay Soomaaliya ku dhintay ardada ay qalin jabinayay waxa weey maxaan kora ardada iyagoo maanta soo qalin jibiyay oo jaamacadda ka soo qalin jibiyay dadka waxa way ma taqaana safarka ee soo galay iyo safarka baxaya iyo dadka muqaaxida fadhiya hoteelada fadhiya ee socda dadka masaakiinta ee maalinka salaaynaya maxay diin dadku weeyay oo dugoo mudaharaad weeyay ee Muqdisho lagu leenayo ee Soomaali lagu leenayo iyagoo tukanaya la leenayo ee masaajidada lagu leenayo ee la dhibaateeyay ee Soomaalida taa kama naxaysan miya kuwa dibadda jooga la hadlaya kuwa gudaha joogana waa la hadlaya taasina ka naxdaan oo ka hadashaan baa لكن ما هناك استطاعة لقول الله يا سوماليا قرحة ما هناك استكدا تامة قناة مرقود يسوع ولا جمود هرادي ولا جاه اللي متقال تاسم حطبة مسوي عدالة نيك موادن كه أغلى قاعد كوك جرت هنا ترى عبد الكريم با متقال ناي كم دارادي تام حد يقول كبيدي إن ده تها قارك تي ده يعطيك هم أغلى شو ما حد يقول ودي ثم بطاله وادي متقال فكر صحة وسليم على الله madaxweynaha ayaa ku tilmaamay dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya ku tilmaamaya Soomaali galbeed ay yihiin dadka eegaya goobta ay joogan oo ah Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho dadka dhahay Soomaali galbeed dhahay waa deegaanka Soomaalidu waxa weeyaan Soomaali weeyaan laakiin waa dad Itoobiyaana waa deegaan Soomaalida Itoobiya oo waxa weeyaan marka aad sabaad joogto koonfur yaani ma taqaana koonfur bari ama bariga Itoobiyaana haddii Muqdisho naga soo eegto laakiin تي سومالي قلبيد وادي مركا تاس وافكر كي شو عيار تي سومالي قلبيد مركا له مقدوش الفرد ده أما سومالي أتشوكته لكن أنا قدي وحوي محن كرة أتسو مركا أتشوكته إن أنا صوف في رسالة في عنه وحوي متى قلنا حق عنه مركا وحين نقولنا إيه بريجي توبيا كونفر بريجي توبيا أما بريجي توبيا ماي تقول دين غير سومالي توبيا يا كنت هلا قاردهان أما خردهان وحين كونفر بريجي توبيا أيه ليه هاي لكن هذا ترى سومالي قلبين ومركز متقنة سومالي أتشوك تقدر أنت تانا متقنة إن سأسلو فهمه ومهين أدنك كلمة الحوينة هيا شاقين حرير كي يدري سوناقة كرد حي إتوبية يا سوماليا يولي به شيسي هوري واي وضاقلين مدحدي هوري دولة سوماليا واي كمديهين وزير مهد محمد صلادة وزير محمد مرسل جامع قيلة مدحوينيه قل مدوقة حل لقاسي مدن عبد الكريم حسين قوليدة إيا دولة إتوبيا وضد ولا لا وشارة Itoobiya marka ma taqaanay hadda Itoobiya caydana dad Soomaaliyeed caydi hortoogo hadda Itoobiya wax ka sheegtay dad Soomaaliyeed wax ka sheegtay taana ma taqaanay loo gaado loo baahay Itoobiya qoomiyada farabadan isku tagay qoomiyada Itoobiya leeyda marka Itoobiya Soomaaliya had dheer bay leeyihiin had dheer ay leeyihiin in 2000 km ka badan had ka dheer iskaashi uu baahan yahay labada dhinacba nabad uu xukun karaa dawladda Soomaaliya iyo dawladda Itoobiya soo kaashada iskaashuna ma jiraa interest weyn oo labada dhinac uu ku yimaado ama hal dhinac uu ku yimaado ma Soomaaliya Itoobiya way taageertaa ma taqaana Soomaaliya intay kareyso way ku dhimatay ciidankeedii baa ma taqaana ay ku dhintay waxa weeye maxaa ku raayay codsiga Soomaaliya iyo ku jawaabiso iyo al-shabaab kale halgantay waxa weeye maxaa ku raayay dadka Soomaaliya ee qaxootiga ku jooga ee wanaag halkan jooga yaa si fiican ma taqaana ugu nool waxa weeyaan way u baxsadeen
مركا دولة الصومالي حد شرته زلوا خيره إيو مدحونا فرناشو تشل بهاد مركا زلوا درك يتوبيا أي وحوي كعود سنين بقولي أفرج ثمن نليرا وكودن بصومالي كسوقلي إيو كوا يتوبيا كجلي يسوقشنا والزلوا درك يتوبيا مدن حلمارم دساري وأمر كوبحيي إن فرت لقصارو تامر كوا ولو سعبيني وحال الله رزورة خيرة يمدحوين فرناجهم شلي وقالوا أماني وقالوا أفريد طبعا دنبيليال وكوة يجد دنبي كسوق لي كوة أنا قبطت على ناية قلي سكوتشرة ودولة ديتوبيا كقلي إيه كوة وحوية مركا تاوى اللي قوة أماني تاستي وحا لقيت شوابي وحوها حرير كي لوي دولة ودحي إيه هوري لو ساحي إيه او ساحي وحوية أين مهد وساحي إيه او وزير جيلة ساحي إيه او محاكرة مدحوين عبد الكريم ساحي ishi sida say ahay waxa waxa weeyaan laga jawaabay hadii ka lagu amaanay waxa weey maxaan ku rahay in la yiraahdo 77 Cabdi Kariim ku dhaawacmay dawmaha kuwa hadda dhaawacmay hala daryeelan leey markaa ageesta kale madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxweyne Cabdi Maxamuud Umar ayaa weydiiyay xildhibaanada dalka Soomaaliya su'aal ah miyeysan ka haboonayn in motion laga soo saaro dhibaatada Al-Shabaab inta laga doodayo arinta Cabdi Kariim kale su'aal baan weydiinayaa ان حلمانا دا صوماليا لفتيدا اشراب وحويا المحاكو رها موشين ما تكسو سارتان اشراب اشراب ان محاكو رها وحويا انت حلمانا دا كهلا يا عبد الكريم اينا دا اشراب وحويا ان لقبتو اولا لده قالو موشين كسو سارتاه لذاتبا اشراب اي كو حايسو دون الأنت سوماليا إيو هرم الأنت شعبك سوماليا إن هذا كهذا شيء تعالوا كهلي عد متقنع أروادينية أم أحب أرسلنا إلى ماركن لكن هذا دنك العضلة إن هذا حوي ديانك سومالي ده يدرك يتوبية هذا حك شكته كم بنانا يتوبينا سوماليا عدو كماها هو مركي ربتا نبتقري ربتا isku soo wada duuba madaxweynaha ayaa sheegay in dadka ka hadlaya arinta qalbi dhagax aysan ahayn dadka nabada jecel ee Soomaaliya ay yihiin haraagii nabadiidka u booyaal shabaab dawladda Itoobiya cadu Soomaaliya inuu fadhiyo ma ogolo tii Soomaaliya inay ogolaato ma cadu Itoobiya inuu mataqanaay in Itoobiya fadhiyo waliba in mataqanaay loo doodo oo cadu mataqanaay Itoobiya la og yahay oo waxa weey mataqanaa urur Itoobiya waxaan ku rahay la waaqoonsan yahay arriga xisbi xubin kamida ayaan u mudaharaadi maxaa mataqanaay ee ونقول لهم وين تاسدي وفكر دي شعوب الصومالية وتقنا إثيوبيا هوري وان يعني كرا وما نقادنا إيه شعب الصومالية بدولة الصومالية وحساتير لكن فكر الشباب ويا وحسات ضحية وحكو دولة أساس إتها مثلا ما ها شعب الصومالية ما ها دولة ما تقنا إيه الصومالية ده شرفت له ولا لا هن يشاركنا هاي إذا اعترابنا ما ها وفكر الشباب هي فكر وحبة تقنا ضعيفة أو حوية رقيصة أو نبتدي الشباب من وين ugu dambeeyna madaxweynaha ayaa hadalkiisa ku soo xiray in waxa uu musha u dan ah ay ilmaha u dan yihiin taasoo ka dhigan in waxa Itoobiya u dan ah ay Soomaaliya u dan yihiin sidoo kale waxa Soomaaliya u dan ah ay Itoobiya u dan yihiin iyo inaysan cayd u banaanin waxa uu musha dan ah ya ilmaha dan ah Soomaaliya wax dan ah ba Itoobiya dan ah Itoobiya wax dan ah ya Soomaaliya dan ah in la wada horumaro oo waxa weeyaan dawladda la horumaro ya muhiim ah oo waxa uu taqaan nabadgelyada Soomaaliya حيدان وطهي إثيوبيا لو يقولون إثيوبيا حيدان وطهي لو يقولون محاكو رهي صوماليا وحوين لابد شعبنا وعلى شعبه وعلى لا وقلت اللي سكود حق لينا ما فعنا عاديقا شعنك الصومالي قد إثيوبيا شوغا صومالي بري ووباهاني وطهي منك شوغا محاوية محاكو رهي صوماليا بري إثيوبيا ومتقانا تهي وحالي إذا أضل الله أفحمده نبدو إكاقين عراسي وحاك هاقا هم نيسو مالك أفحمدنا متقانا ما فعنا ta shacabka Soomaaliya YouTube waa dad walaala aflagaadadu ma fiicna anagana wayna taabanayna sabab Soomaali ku hadlayna YouTube maanta dhan maxaa ku raatraa waxa weeye marka la leeyahay jaar bay YouTube iyo Soomaaliya horta waxa jaarkaana waa deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliya taana dhahay loo gaado waxa weeye maxaa ku raayaa halagana xishoodo aflagaadooyinka xuxun ee culada keenay ee madqana nabad gelyada keenay culada waxba kaga qabanayn ma fiicna waa la isku baahan yahay lamaana kala maarmi karo YouTube iyo Soomaaliya shacabkeedu waa isku baahin waa wax xaqiiqo isku baahin ka muqdisho jooga bari ma taqaan aad sabay mani ka sabay jooga bari ma taqaan muqdisho tagi waa dad walaal isku baahan laba kala maarmayo ee maxaan ku raayay dhibaatooyinka waxa keenaya maxaan ku raahay iska daayo xaqada lagu soo dhawaayo
توشيتير كان اسك دايم وتوس على اسكو عبارة ودي اسرتاي لكن يا يعني اسكو سمر مرينو دي انا احترام بان ذكر مدن هنا احترام وحوية محن كراينا وحوية يعني جيد قران شرين لقرا عماها ان جيد قران شرين لقرا عماها نكا مانتا وحوية كحمانة يا حال شخصي هكا حماضو دباتة الصومالية هاي ستا